أنت <مسكت> مصر إن كوسو بيريس هو الجل أفريقيا إن نبدأ العالم تا سومالي إلودحي إيوسوم إلابوكن لواتني شن بلامنا إيه وحكل الواقع أورك ميدو أفريقيا جولي يا أمانك سوو دي تسو جاين إن ما تبان كن لبو قياسي مصر عتري وحن ربنا إن كوسو سوماليا مشكلة جرت وحيتها أورتكو إن أنا

marki jeneraaladooda iyo korneeladooda ay hadleen runtdiidmada etoiam walaaca etobiana waxay u gudbisay midoda africa iyo qaramada idosidaanwaaoda yaab leh masar muddo ka badan sodan iyo afar sano ayaan dhibaato ku jirnay noo may soo gurman noomay imaanin shacab soomaaliyeed oo gargaartay ma jirin hadday ciidamo keenaysay hadday nabadilaali samayna soomaaliya muddo dheer ayay dhibaato ku jirtay ma aysan ka ayb aadan waay maanu-aaha meesha ku jirtamaxaamaamaantaeena masr waxay fursad ka dhex aragtay maadaama etbia ymasr ay isku hayaan arinta webiga niil biyihiisa oo masretia ay dhisayso bii xireen masaariduna arintaa ay ku tahay xagga cuntadooda iyo noloshooda ay caqabad ku tahay inay uga faaideystaan dhulka soomaaliya oo soomaalia ay noqoto meel colaad laga horeeyo oo lagu loolamo oo etobiya iyo masr isku dagaalaan araia masr haddii gudahasoma isu dagaaaan yaa dhibaatoonay shacabkeennaa dhibaatoona shacabka soomaaliyeed ayaa dhibaatoonay wararka hadda sheegaaya ee ah gobollada xuduudda ku yaalla sida gedo hiiraan galgaduud dhulka noocaas ayaa ciidamada ee masar la geynaya si ay etoobiya u weeraraan arrintaa waa arrin khalad ah waa arrin shacabka soomaaliyeed ee awalba dhibaatada ku jiray culays ku sii kordhinaysa shacabkaas io madaafiic korkooda la iskula dhaco oo la isku duqeeyo oo diyaarado la isku weeraro يدو نتيجة در أنك أنا وحبك كل هين ووأعرف نصيب درع تاس واي مدة مدعوينه وابتجي مصر سفر جيز قدم بي تركيا وكل كل سوران واي وعوب تاعي مركي ورا تركيا هيسيس لا لقلي أول يهيسيس دفاع أي سومالي وتركيا لقى شيء لكن حسن تركيا وحيو شيء جين إن أنا الدجال أقليدين أو تركيا وحيو هذا إتوبيا كل ما تدعى الله منه ما دام تركيا إتوبيا عند حرير في عنو كده حيو هيسيس ووين أردوكان إتوبيا كل جيران إتوبيا كل جيران mara waxay keentay madaxweynihi somaaliya xasan shekh inuu miciin bado masaarida oo uu yidhaahdo masaaridan u baahanay masaariduna maadaama ay iska yihiin qowlaysato ay yidhaahdeen annaga a walba dagaal nimankaas kula jirnay waxaran inan uga faa'idaysano marka dhulkeenni wuxuu noqonayaa dhul fowda ah oo lagu dagaalamo oo la isku duqeeyo oo miinooyin iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin laga sameeyo oo shacabkenni reermiyiga ahaa iyo hoyooyinki iyo caruurtii iyo xoolo dhaqatadii dadkaas ayaa katar la gelin rabaa cusub la gelin rabaa markaarintaas waa arin halisteeda leh waxgaradka soomaaliyeed waa inay indhaha ku haayaan waa ina arintaas sida ay reer gadooga soo horjeesteen reer hiiraanna uga hor yimaadaan gobol kasta oo soomaaliyeedna uga hor yimaado una diido sababtoo ah ma ogolaan karno inaan noqonno meel dadka hubka lagu tijaabiyo meel lagu dagaalamo oo etobiya iyo masar ay isku dagaalaan o isku burbursadaan annagu ma rabno inaan noqonosomaliadanuma aha aad iyo aad ayaa u mahadsantahay e waana kaaga bogaadinaya wareysigana siisayaa